السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعيارتنا عن جعلنهي كسو دواد برنامج كينا فاقدادا عيارها قدب بدأ إن كوهينا نوحا كمدا تو براها كوحدا مانجيستر سيتي بيب غوردويلا يا شيغي إن كوحديسا مانجيستر سيتي أي كو أتكان دونتو إن أي جوجيان عياريها ندا جلسي كولانكا فينالكا جامبيونس ليغا ستيدا isagoo hoostana ka xariiqay in tababare Thomas Tuchel uu xariif ku yahay sida cayaartoyda garoonka ku jirta looga hago bannaanka. Si kastaba, sabtida ayay labada kooxood ee horyaalka Premier League ka wada dhisan isku haleeli doonaan finaalka Champions League, iyagoo ku wada cayaari doono magaalada Porto ee waddanka Portugal. Chelsea ayaa laba jeer oo hore timid finaalka Champions League, waxaana sanadkii 2008 magaalada Moscow ee waddanka Ruushka ku garaacday kooxda Manchester United oo koobka kaga qaaday, halka sanadkii 2012 ay koobka ku guuleysatay Chelsea oo finaalka la ciyaartay Bayern Munich oo waddankeeda joogto. Manchester City ayay u tahay markii ugu horeysay ee ay finaalka timaado, laakiin Pep Guardiola ayaa laba jeer oo hore ku soo guuleystay koobkan intii uu tababaraha u ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna khibraddiisa u adeegsan doonaa sidii uu kooxdan ugu hogaamin lahaa koobkeedii ugu horeeyay ee Champions League. Si kastaba, Chelsea ayaa isbeddel badan sameysay tan iyo intii uu Tuchel noqday tababaraha bishii January, waxaana laba guul darro oo isku xigto ay ka gaareen City semifinalkii koobka FA Cup-ka ayay ku garaaceen garoonka Wembley, halka cayaarta kalena oo ahayd horyaalka Premier League ay Etihad Stadium ku soo garaaceen. Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey sida ay noqon doonto cayaarta finaalka, maadaama labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay Chelsea ka soo adkaatay, wuxuuna ku jawaabay, "Marka ay kubadda haystaan way adag tahay in la joojiyo sababtoo ah cayaartoydu aad ayay iskugu dhow yihiin. Cayaartoyda khadka dhexe ayaa si fiican oo xidhiidhsan isku garab socdo," ayuu yiri, isla markaana isku baahinayo garbaha iyo afka hore oo uu dhaqdhaqaaq fiican ka sameynayo tima winner. "Sidaa darteed waxay adag tahay in la joojiyo sababtoo ah way si fiican ugu dhaqaaqayaan Christian Pulisic iyo Mason Mount. Marka ay cayaartoydani kubadda haystaan, si toos ah ayay kugu soo dhaqaaqayaan, mana aha laacibiin isku dayaya in ay kubadda baas dhiibaan. Dhaqaaqooduna waa mid xariifnimo ah. Waxaan arkay kulankii Aston Villa way guuldareysteen, laakiin si fiican ayay u cayaareen, waxayna maamuleen cayaarta. Ma jirto koox Chelsea ka adag oo aan finaalka la cayaarnayn," ayuu yiri macalin Pep Guardiola. Intaas kadib waxa uu Pep Guardiola sharaxaad ka bixiyey waxa ay ka garanayaan Chelsea iyo walaaca ka haysta cayaarta finaalka, wuxuuna yiri, "Waxa aanu wajahaynaa annagoo garanayno waxa ay tahay in aanu sameyno si aanu u garaacno, laakiin waxa aan ka walaacsanahay waxa aanu ka samayn doono kubadduuda. Haddii istaraatiijiyadda kubadda ay sax noqoto iyo istaraatiijiyadda tan iyo mar maalintii koowaad ee aanu nimid ahayd kubadda, taas ayaanu ka shaqayn doonaa labada ama saddexda maalmood ee inooga haray Sabtida," ayuu yiri macalin Pep Guardiola. Waqtigii uu Pep Guardiola joogay waddanka Germany ee uu ahaa tababarihii Bayern Munich, waxa uu Tuchel ahaa macalinkii Manchester iyo markii dambe oo Borussia Dortmund u wareegay isagoo Pep wali sii joogo kooxda Bayern Munich, waxayna waqtigaas yeesheen kulan casho ah oo ay kaga sheekaysteen kubadda cagta intii ay miiska cashada wada fadhiyeen. Waxa uu Pep Guardiola sheegay in uu wax badan ka bartay Tuchel oo ah macalinka Chelsea, wuxuuna yiri, "Waxa aan ka shaqeynay Bayern Munich, waxaana labadayada la noogu abaabulay casho baar ku yaallo Stuman ee magaalada Munich. Wax badan ayaanu ka sheekaysanay kubadda cagta, waxa aanu ka wada hadalnay waxa iyo waxaas dareenkayga, jacaylkayga
iyo ciyaartoyda wanaagsan iyo kuwa xun ee waqtigaas. Sidaa darteed, kubadda cagta qiimo badan ayay u leedahay dadka, aniguna wax badan ayaan ka bartay Tuchel. Waxa uu ahaa qof fiican oo aanu wadaagnay wax xusuus wanaagsan. Intaa wixii ka dambeeyay, dabcan waxaanu kornay, xidhiidh wanaagsan ayaanu yeelanay, waan ixtiraamaa, waanu ogahay, aniguna waa i ogyahay in labadayaduba aanu doonayno in aan guuleysano, maxaa yeelay labadeennaba waxaan nahay macallimiin jecel guusha kooxdeeda. Haddaba maalinta sabtida ah ee soo socda waxaa tartanka finaalka Champions League wada ciyaari doono labada kooxood ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Manchester City iyo kooxda Chelsea, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay laga badiyay Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City. Chelsea markii saddexaad may ka badin doontaa kooxda Manchester City? Mase markaan waa markii Chelsea ayaa laga badin doonaa? Fadlan, haddii aad dhageysatid codkeena ama barnaamijkan, hoos kumantiga nagula soo wadaag. Waa ciyaar qiimo badan, waa Champions League, waa koobka koobkiisa. Fadlan, yaa ku guuleysan doono kooxda kubadda cagta Chelsea mase Manchester City cidda Champions League qaadi doonto? Nagula soo wadaag kumantiga. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamij lamida, sidaas iyo nabadgelyo.